wartaadigaaga taalle tan kaleyta weydeyn midbogsiin haddaa tahay axdiguna barkulayahay wartaadigaaga taalle tan kaleyta weydeyn midbogsiin haddaa tahay axdiguna barkulayahay balantii andhiganaba waliga habeenay barashadii kalgacal kuna bilaash yaanay kula noqon balantii andhiganaba waliga habeenay barashadii kalgacal kuna bilaash yaanay kula noqon balse haddaan barbaartii baxsanoo daraada uga soo banaan baxay cidlahay igu baylin balse haddaan barbaartii baxsanoo daraada uga soo banaan baxay cidlahay igu baylin banaan